waxaan ku tukadaa masaajidka alhidaaya. Saakay saxuurtii inta iska soo badiyey ayaan ismatajiyey. Masaajidada kale waa laga adimay. Waxaan joogay masjidkan Hidaaya oo weli laga adimin. Soonkaas ma ii jiraa? Horta way dhici kartaa si aadan filaynin, cuntadana kugu fakata, way dhici kartaa. Niman baa laga sheegay dharagtu waa saddex. Midda ugu fudud waa inaad neefneefsata yidhaahdeen, ood neef tuurta yidhaahdeen, sidii qof xiiqsan oo hawadii nafasku meeshay mari lahayd waddadii ay cidhiidi noqotaa. Midda ka yar sarraysay dhaheen waa inaad tv joogba qaban weyd, maad ma seexan kartid, ma fadhiisan kartid, ma taagnaan kartid. Tan ugu khatarsan waxay yidhaahdeen waa inaad suuxdo lagu rusheeyo yidhaahdeen. Dada raashin say u cunayeen suuxaydu kuma aragteen? Anu ma arag, laakiin raggii arkay baa iga sheekeeyeyo. Qolya intay suuxaan isbitaal la geeyo, laga soo raashinka laga soo daadiyo, markaa miyirsaday. Marka haddiiba halkaa qofka in la gaari karto, mararka qaarkood ado aada u yar gaajaysan ama raashin aada u jecesha oo aada u yar macaan intuu kugu yar fakado, inaad xadkii xuduuddii yar dhaafto wax dhici kara way. Horta ha la dadaalo, ha la iswaardiyeeyo. Saa darteed kala waxaad jeceshahay marka lagu keeno ha laysyar waardeeyo. Qofkani salaada soo gelitaankeeday ku xiranta. Haddii aad ku qanacsan tahay in markaa salaadu ay soo gashay, way dhici kartaa muwaadinka Hidaaya inuu yar daaho, inuu daahay, waa qof bini aadanaho, weysuu ku daahi karaa, wax kaluu ku daahi karaa. Halkan isagoo fadhiyay hurdo la yar tegi kartaa, saacaddiisa yaraha daahi karta. Isagoo haduu yaraha daahay haddaa salaadiina soo gashay, maada dambaabin haddaad dhibka xanuunku hayay. Laakiin maalintaa soonka kuma jiro, waad qadayn laakiin maada dambaabin, maadaama duruuf xanuun kugu kaliftay, raashinkii kaa batay kugu kalifay. Haddiise laakiin uu jiro shaki ah kuwa kale inay yar degdegeen, shaki hadduu jiro, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, weeyo in habeenkii jiraa laga soo qaadaya soonku kuu jira, ixtiyaadku inaad qadaysaa kuu fiican. Saa lagaba baxdo, ma barin, ma buriimisa, ma burin, inaad qadaysaa kuu fiican. Hadda kadib iska ilaali.